gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosida qaranka Soomaaliland Mujaahid Xasan Guure Jaamac ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Silaanyo ugu baaqay inuu u tanaasulo musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga talada dalkan haya ee kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu abaal fara badan u soo galay madaxweyne Axmed Silaanyo intii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland. Xasan Guure Jaamac gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosida qaranka Soomaaliland oo telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV arintaasi wax ka weydiiyay ayaa waxa uu yiri labada qofba xaq bay u leeyihiin inay sharxaan madaxweynuhu laba goor baa dastuurku ogol yahay inuu sharxo mar saddexaad uma ogola marka uu sharxi karaa muusana xaq buu leeyahay sida qof kasta oo leeyahay gaar ahaan muwaadin uu leeyahay xisbiga gudihiisana sida qof kasta oo xisbiga kamid ah la dooran karo isna waxna dooran karo xaq buu leeyahay Muuse Biixi waliba waxa inta u dheer Muuse Biixi أحمد محمد محمود صدق لو كوني صدق حدي ورسل أساسي حزب الله أساسي بها إلا ما أنت تور بنتي دلوقتي هذه أتبو تاجرنا في مال بوكو تاجري عدك أبدا نووكاني عدك أبدا أحمد محمد كرسي كفرينا Muuse Biixi baa libtiisa lahaa iyo rag la mid lahaa ragii waxaan u maleeyahay Muuse Biixi baa gaadhay maxamed xashiin ka mid ahaa waa ka baxay Muuse Biixi baa ka haray maanta abaalka xaq buu ugu leeyahay labada wax xaq u leh maanta Muuse la taageero uu ku lahaa ma Axmed Maxamed ha waxaan leeyahay abaalka maruun balgud abaalka ninka saaxiibka haydeen ee inta ilaa iyo jabhadii ku soo gaab taagnaa ee ku soo taageerayay hada xiladiisa kurdee caruurta kubadda markay ciyaartay luufka baa la ciyaar jiray ayuu nisho waxay la taday gur xiladiisa weeyada ha guro madaxweynaha waxa ku leeyahay madaxweyne bal marun abaal gudo laguma aqooni bal Muuse ku dhaqo maanta uga tanaasul waliba ku dhis